وحمانتا مغالادا مقدشة لغو قبطاي كولان بالاران وصيهر سرالو سواغا سمي وحانا يسوغو يميداي ميدوغا دوغسيدة بنادير وحانا سيو دجرا وصواغا سمي ميدوغا دلالها سوماليا دي ميدوغا دوغسيدة بنادير وحانا شركان لغا ارنسانا يشتي كر لغو قادي لها تعلينتا وحانا شركان لغاشا كيستاي مراحل كي كلغ دسناي وحبرشاد صوامبرتاي ماركي قرانشاب كودعاي وحانا يسلقامي عقويهانا سوماليا kuwaaso iyagu ku shaqeynayay duruufii qalaada iyo maamuliyadka ay soo martay Muqdisho waxana kulankay ba furay gudoomiyaha dugsiga gobolka Baraadir Cabdul Qadir Maxamed Xasan waxana ku dheeraaday ahmiyada uu leeyahay shirkan dadkaas la soo dilaayo dhalinyaro yar yar waaye anagu waxaan rabnaa dad wax kormeerayo dadka wax kormeerayo inay yihiin taageerinta aqoonta waaye aragnimo leh aqoon waxbarashana leh marka taana way ka maqan tahay meesha dhalilaha ee la sidii jiro ee lagu hayo baara waxbarashada ay ka mid tahay aga jugleyn iyo handara lagu hayo maamulayaasha dugsiyada hadda aan hadlayno waxaa ka socda dugsiyada gobolka Banaadir kormeer ciidan wato oo maamulayaashii aga jugleynayo warqad ugu sheegay qiimeyn oo runtii halbeegeeda aan ahayn mid ku qotoma baahida iyo tacliinta dalka oo soo qabanayso aan ka turjumayn ayaa maalmahan wareegaysay dugsiyada maamulayaashii way ka cudur daarteen maadaama waxa ku qoran aysan halbeeg u noqon karin tacliin soo qabanayso waa ciisna cudbaahiha qaatay gudoomiyaha midowga daladaha Soomaaliyeed Maxamed Macallin waxana uu yidhi maantay waa maalin ay waxbarashadii isugu timid baahdii waxbarashadu isugu timid halkan kabacdi markii ay la kulantay culaysyo fara badan oo uga yimid meelo fara badan oo dowladda ka tirsan culays badan iyo dadaal badan iyo dagaal fara badan iyo kabacdi waxay garteen inay isku yimaadaan oo ay ka tashadaan bal waxbarashadu meesha ay ku socoto maanta sida loo maamulayo sida loo toosinayo sida loo dhammaystirayo sanadka dhammaaday oo hadda gabagaba ah intaas bay isugu yimaadeen waxyaalihii ay ka cabanayeenna waxaa ka mid ah oo aan rabnaa maanta bulshada horteeda inaan ka sheegno ka cadayno waxyaalihii Cabdulqaadir gudoomiyaha midowga dugsiyada uu halkan ka akhriyey oo dhammaan aan wada qabno saan u dhannahay inay jiraan dhibaatooyinkaasi saaxaddan hadda la joogana iskuulladii iyadoo hurlo wato iskuulladii la handalayo oo lagu dhex jiro qodobkaasi waa qodobka ugu dambeeya oo wasaaraddu ay qaado ama gobolku uu qaado arrintaasna bal haddii la qiimeeyo oo la yidhaahdo maanta tilaabada aad qaadaysaan cidda aad ku fulinaysaan maxaad ku darsateen maxaad ku leedihiin maxaad la qabateen maxaad ku biiriseen hal qof uu sheegi kara ma leh geesooda waxaa halkaasi ka hadlay cudbaahiyaha la wareegay qaar ka mid bahda waxbarashada ee kulankani ka soo qayb galay sanad dugsiyeedkii waxaa ka dhiman bisha May ka dhiman ilaa iyo hadda lama hayo imtixaankii qaranka mar uu dhacayo maamulo sheegi karaa maanta ma jiro walwal waxaa lagu haysaa dogtiin iskoolada la isu kaashaday oo aada iyo aada u tabarta daran oo dhaqaale waalidkaas daciifka ah oo maaragtay qaabka uu wax ku keenaya ilaahay og yahay laga sugayo si loola macaamilo lama yaqaano sababtoo imtixaan mar la qaado iyo mar iskoolkii la xiro iyo mar la dhaho lama yaqaano si wax loo dhaho abaalka ay leeyihiin ilaahay baa gudi karee inay dowladdu cadashadoodu ay dhegaysato dalka kan iyagaa dowlad u ah wasaaraddu iyadaa loo igmaday inay wax ka qabato arrimaha waxbarashada waxaa la rabaa xilkeeda inay gudato oo ay dhegaysato baaqa iyo cabashada ka soo yeeraysa macallimiinta anaga waxaan rabnaa wasaarad ku mashquusha manhajka ku mashquusha tayeenta waxbarashada waxaan u baahannahay wasaarad aan ku mashquulin arday iyo macalimiin iskuulla wacaayo waxaa shaqadii maamulayaasha iyo hay-adaha waxbarashada ay gacanta ku hayeen waxaan rabnaa mustaqbal dheer in wasaaraddii ay muxuu ahaa ay maaragtay ay ka fikirto waxaan rabaa marka inaan ugu baaqo bahda waxbarashada oo maanta halkan ku madoobay ninka muslimka ah laba jeer god laga maqaniino waxaan idinku baaqayaa inaad ololeysaan inaad ku baangaraysaan wasiirka iyo agaasanka idinka aragtaan oo maalinba laydin keenin wasiir
أو حبر شرط كلهم. جيستي دينا وحاود بهيا قاضي ماما وغاسو ومرشان لو مرتي قاضي وزارد وحاواي وين محي لالاتاليو وين لفريستين وين جهد جلسين محيطود ان مجالا انا بلاس وبدنيا هي واسلو وذا استاذ فوضي يا روملاينا انو وغدمنتي وحالك عسير لاخري شرسي وزاره وصو صارين بهذا وحبر شذا وحنا آخريي ودومي هميدو قدلدها صوماليا ده عبدوهاب محمد شبع عبدوهاب عرقوشي ورباهين ددلسان مقدشو.